kulankani ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee ka dhacay aqalka madaxtooyada isla markaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi ayaa waxa looga hadlay ama si weyn looga soo horjeestay mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka Jubbaland kaasi oo ay wadaan mudaneyaasha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ugu horeen waxa ka hadlay kulanka xubna ka tirsan xildhibaanada maamulka Jubbaland shacabki iyo odayaasha dalka ay isugu yimaadeen ee baarlamaanka istee ee minna ay yaqeen sayniga dawladda Soomaaliya iyo hawsha guud ee qaranka Soomaaliya uu doonayo ay dadka u noqdaan ma in la kaalmeeyo mudan yihiin mase in la kufiyay mudan yihiin waxaanu weydiisaynaa xildhibaanada xamarka fadhiyo war dhismaha Jubbaland waajib uu ku yahay maxaa contribution ku dhasatay noo sheega bal maxaa ku dhasatay dhismaha Jubbaland maxaa ku biiriseen waxaan qaylahayn maxaa ku biiriseen waxaan dhacaydahayn maxaa ku biiriseen waxaan gaadilahayn maxaa ku biiriseen maxaa maanta ku soo shitaysaa waa dhismaysaa Jubbaland waa dhisantay waa dalkii oo dhan Soomaaliya maxaa gariib sheeganaysaa waa la soo istaagaysaa baarlamaanku waa ka badan yahay intaa hadda naga keentay mashiinka waana ku qasaaray annaguna waa baarnay intaa oo dhiigisay kama garanaya soomaalinimada qayb ka mid a hadda shalaabila diraani ilaahay ku dhaashee ma nafta hadal qofka ra'yigiisa uu ka hadlay ma nafta loo goynaya qofka fakarkiisa ayuu maraytis iyo xaqubanisaan way ka hadleen shareecada islaamka meelay ku soo gashaaan qofka fakarkiisa hadda laftigeeda waxaa ku ridin ku ridinayo xukuumadda ka tirsana haddaan sheego laydiri maayo waa la dancinaya iyadoo caasimadii jooga oo maraayadii waddanka jooga ilaahay qof naftii isku gooyo siyaad runta uga hadashay waa ka xumahay middaas waan odhan lahaa xildhibaanada federaalka waxay ku tunteen sharaftood waxay ku tunteen sharafti ummadda soomaaliyeed ay muraad u ahaayeen waxay ku tunteen shakhsiyaad mid walba shakhsiyaadi uu lahaa buu ku tuntay sababtu maxaa weeye waxay u dhaarteen ummadda soomaaliyeed inay cadaalad kooda noqonayaan goob gaara oma dhaaran degmo gaarana oma dhaaran qabiilna omay dhaaran daartii ay dhaarteen xadgudubkeedii baa marka waxay keentay inay iska jibaacaan oo waxay doonaan iska dhahaan baarlamaanka Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi waa gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland waxa uuna si kulan looga hadlay mooshinka ka dhanka ah ee laga keenay baarlamaanka Jubbaland anagu horta ma nihiin ajnabi waxaan nahay dad Soomaaliyeed nahay cadaawadda intaa la'eg oo waagay bilaabatay haddana waxaa sii wadaa sii hurinaya rag ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ma dhahayno gudoomiyaha ku raacsan ma lihin madaxweynaha ku raacsan ma lihin ra-iisul wasaaraha ku raacsan ma lihin kuwa qaswadayaasha ah waxaan ka cararaynaa kii waagay inay nagu soo celiyaan waxaan leenahay bifadlikum waxaa aad wataan soomaalina uma roona annagana nooma roona islaanlabadan uma roona deriskana uma roona naga daaya waa araaranaynaa waxaan leenahay fidmada aad nagu wadaan naga daaya waxaad nagu wadaan oo aad codbaad idiin qaadinaad leedihiin sharciga ma waafaqsana annaga dad soomaaliyeed nahay yaa nahay annaga ku tashanay meesha inaan ka samayno maamul maamulkaasna wuxuu ka imaaday hadduu fulan yahay iyo hadduu baarlamaan yahayba dadkii deganaa Jubbaland Sharmaarka Deeq Cabdi TV-ga caalamiga Universal magaalada Kismaayo